بسم الله الرحمن الرحيم. ما أنت هالك يروح نكون شيء ديني نعم وربحين كوان وكهل ليسا كرميرو كتجي كبش حقود هذا ما هو قرنكو حبس جا ولا ده هرجيسا وسجود وكرميري حالة جودة حبس جا يا حالة محابيس تلقوس وقبت دجال كل سعانات كسو بيجين جودة هان أما وجهرين كبش حقود هذا ما هو قرنكو وهي الدولية هدنا سالة حير لغو معمولة ولغو هاغو سيينة مدح بناني بوحدة ووكو قطوة جبات كيسة كرميري دا لسعودكا يمرول بينو هاي دا الدولة دا كودة بقالو فولينتا يإلالينتا حقوقاتكا بشدو لها هاي كوبيش كو حسي جوكتا وكرميرا حبسية دا يسالدقية دا دالكا يساقو مرول بوشي ديسو تاي إنو لو سعودو حكو أغادو oo mar walba daba joogo xaaladda xuquuqaadka maxabiista guud ahaan ku xiran xabsiyada dalka isagoo ka duulaya qodob xeerka kubishka xeer 1972 ayuu maanta waxa uu kormeeray ama kormeer ku tagay xabsiga weyn magaalada Hargeysa isagoo doonaya inuu la socdo ama wax ka ogaado guud ahaan xaaladda gaar ahaan xaaladda maxabiista lagu soo qabtay dagaalka magaalada Laasaca kumishku wuxuu mar walba kor joogteenaya xuquuqaadka kala duwan ee maxabiistu leedahay sida uu la socono qawaaniinta caalamiga ah ee uu dastuurkeenu u ogolaaday Soomaaliland inay dabaqdo oo ilaaliso waxa kamida qawaaniinta lagu ilaaliyo maxabiista lagu soo qabto dagaalada dhaca ama dagaalka dhaca dalka maxabiista uu kumishku soo korbeeray maanta ayaa wax ka soo ogaaday xaaladooda guud ee nololeed iyo habka loola dhaqmo goobta iyo xabsiga ay ku jiraan guud ahaan waxa noo sheegay maxabiistaasi in habla dhaqanka iyo sida loo hayaabo ay tahay sidii ugu wanaagsanayd ama ugu fiicnayd ee loo ilaaliyo sida maxabiista kale ee ku jirta xabsiga ba hab dhaq fiican loola dhaqmo waxaan ka wareysanay xaaladooda caafimaad waxay noo sheegeen in xaaladooda caafimaad boqolkiiba boqol fiican tahay inkastoo qaar kood ay cabasho yar oo xagga irlaajkii waxa ka cawdeen kuwaana la tusay dhaqtarkii joogay xabsiga xaaladoodana uu si joogta uu la socdo sidoo kale waxaan ka wareysanay habla dhaqanka xaaladooda nololeed xaaladooda cunto xaaladooda kale ee ay ku qabaan xabsiga waxay kubishka u xaqiijiyeen inay tahay sidii ugu fiicnayd oo ay la mid yihiin maxabiista kale ee ku jirta haday tahay dhanka cuntada haday tahay dhanka nolosha iyo haday tahay dhanka habla dhaqanka intaba sidii noo soo nahay qawaaniinta caalamiga ah ee Geneva Convention iyo protokolladeeduba waxay ilaaliyeen habla dhaqanka iyo ilaalinta iyo xasaanada iyo dhowrsanaanta ay leeyihiin maxabiista lagu soo qabto dagaalku Soomaaliland waxaan u arkayna inay fulisay qawaaniinta caalamiga ah sida ku qoran dastuurkeedaba inay ilaalinayso maxabiistaasina maanta waxay ahaayeen qaar la ilaaliyay xuquuqaadkoodii haynta oo dhammaystiran markaynu eegno 15-kii bisha Maarj 2023 waxaa sidoo kale maxabiistaas booqday hay'adda ICRC oo ah iyaduna hay'ad awood u leh inay mar walba daba socoto maxabiis kasta oo lagu soo qabto dagaalada sida ay dhigayaan Geneva Convention iyo protokolladeedu waa rutiyadu raka sheegtay ama cadeysay habla dhaqanka maxabiistaas loo dhaqmayo yahayntoodu inay tahay tii ugu fiicnayd guud ahaan xaaladda maxabiista oo maanta kubisha ku soo booqday waxay ahayd xaaladii ugu fiicnayd bay ku jireen wax cabasho oo ay ka sheegteen meesha lagu hayeeyso loo haya toona may jirise se waxa jira burbugaadooyin ama maxaa la yiraahdaayay warar been abuur ah oo la isla dhaxmarayay oo ahaa in maxkamad la geeyay maxabiista qaarkood ama jirdil loo geystay intii aanu la kulanay maxabiistaas may jirin cid maxkamad la geeyay waxa iyaduna jirta kubisha ku wahaayad madax bannaan sidiisaba mar walbana kam waa dowli oo dowladda laakiinse waa hay'adaha uu xeerku si gooniyo u madax bannaaneeyay inay la socdaan kor joogteeyaan oo mar walba ay si guud iyo si gaar ahaaneedba u ilaaliyaan xuquuqaadka taa waxaa cadeynaysa kumishku
Soomaaliland gudaheeda waxa ka dhaca mudaharaadyo waxa ka dhaca maxaa la yiraahdaa xadig la xidhxidhay dadka intaba wuxuu si daah furan oo aan cidina ku faragelin uu uga soo jeediyay tala soo jeedimooyin iyo warbixino la xiriira sidii loo ilaalin lahaa xuquuqaha marka komishanku waa hay'ad madax bannaan cidina aanay ku faragelin shaqadiisa oo wata mar walba meeshii ay u arkaan inay tahay ama ay ku haboon tahay in la baaro ama la korjoogtiyo ama la kormeero u baahan si madax bannaan komishanku ay u fushada shaqadiisa iyo mandate-ka ama maxaa la yiraahdaa awooddu uu xeer ku siiyay markasta meel kasta iyo waqti kasta badda cas 24 TV kala soco wararka ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba isdhexliga ay dhacayaan badda cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino fadlan subscribe saar gambalaalka riix barteeda YouTube sidoo kale like iyo follow ku dhufo bartida aan ku leenahay page-ka badda cas 24 TV waa weelka waxa aad tabayso